دور علميات كسعت مساجد كم الدين أو دست مرحوم حاج عبد عود علي ند دير يا سر رسمي الله قصو قبي مساجد كسي أنا حريتان كي دورة كسو قيب قلاي أنت بدن علماء الدين كقبل كتقدر يلا هالكاس لقو أبل مريي أردي دي قص الرئيسي دات كي كفا إذا سيد دورة أنا مدد يا سعت شركة ذي يولي بشخصيات كي كقيب غاتي دورة دكتور عبد الرحمن آدم عبد الله وأهم معلم كدورة يا شرح يا مهمة الدورة دات كي كفا إذا سيد يولي بوحيا بعلى قبرتي xiritaanka iyo khitaamka dawladdi ee waxa weeye laba week oo dhowdhow socotay ee dawladdu al-imam muhammad ibn abd al-wahhab rahimahullah oo ah dawro ama seminar sanadle ah oo ardayda jaamacadda madiini ay qabtaan sanad walba sanadkan galay sanadkii toddobaad dhay cadadkii xuduurka ee soo haadiray dawladdu waxa uu gaaray akthara 500 dad ka badan bay noqdeen waxaanu kutub gaarsiinay 450 qof baanu kutub u qaybinay oo aanu gaarsiinay imtixaanka waxa galay 400 oo dhawdhow ayaa galay maantana waxaanu takriimin doonaa hadii Ilaahay ku roonayo 20-ka ugu horeeya ragga iyo 20-ka ugu horeeya dumarka culimadii kale ee ka hadashay dawladdan ayaa iyaguna dhamaantood soo dhaweeyay una duceeyay cid kasta oo ka qayb qaadatay dawladani kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga sallallahu alayhi wasallam in ilaahay marka wax weeyaan uu kor loo qaado ee marka wax weeyaan inaga ayaa danteenu ku jirta inaga danteena ayaa ku jirta ee gobolada dalka oo dhana muassasadu way ka jirtaa ee marka wax weeyaan shaqooyinka ay qabato ee marka wax weeyaan taas ayaa ugu weyn oo mahadnaqayo ugu daacaynaya muassasada qalkaram dawrka ay ku leedahay dacwada ku leedahay iyo dadaalka ay bixinayso ilaahay waan ka baryayaa isagana inuu misii kor kobaca waan dumo noqonin oo halkaa ka sii wadaa jahdigiisii iyo dadaalkiisii waxaana gabagabadii abaalmarinna lagu doonsiiyey ardaydii ugu sarreysay shirkadihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dawladdaasi mustafa cismaan magaalo telefishinka qaranka somaliland burco